بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رسوب ملك استوى جوكتان دا وديال كسو دوادا برامج كا مها عصوب وادان وكلا دوغا براتين بارتين برامج كا وحان كو يجي دونا وركي وقودن بيه دوني دا كوباد دا عاكتا عالم كان يوحي لغا يريا ينسو قادن دونا كلا مدي جمينيسي قابين كي حالتو اللعياري ليفربول او لوكتا كواد سيدي غاتي وريك غحيغا يولي بوحي لغا يري diyaarad di city iyo argagixii xalay tola qabsaday xidigaha city iyo sababtay uga dagan waayay magaalada manchester iyo waliba liverpool oo shalay tola ka dagteen ayaan idin haya waxa badan oo ku saabsan fire oo rekordkii la soo afmeeray salah oo isaguna doonay inuu dhigo rekord uu dhigay xidiga cristiano ronaldo warkii ugu dambeeyay dunida kubada cagta soo qiiban ka marnayn barcelona oo khamiisayn doonta isla markaana caawa khamiista ciyaari doonta kuwa iyo kuwa kale barnaamijkeena maxaa cusub ayaad kaga bogan doontaan kulanti wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka maxaa cusub ayaad naga cusubtaa daawadee fadlan subscribe noo saar si share gare saaxiibadina la wadaaga dhammaan tiimba like nagu dhiirigeliya aad ugu mahadsantiisa ugu hadantiin baarteena dunida ciyaaraha tiyub aanu ku bilownayna adiga kubadda cagta ee Bavaria iyo waliba Salzburg habeenkii xalay tole gool iyo gool bay ku kala tageen ciyaar xiisa badnayd oo ka dhacday garoonka Salzburg Bayern martib ay ahayd laakiin gool baa laga dhaliyay 22 daqiiqo Adamu ayaa dhaliyay goolkaasi Aronson ayaana caawiyay waliba xitaa cajiib waa wiilashii kale uu ka mid ahaa wiilkii Karim Adiyame waliba xitaa rag badan baa u ciyaarayay oo daayaraha kooxda kubadda cagta ee Salzburg waxa ka mid ahaa Kamara iyo waliba ninkii Kabaldu ahaa Karim Adiyame halka kooxda Bavaria xidigahooda dhan ay wateen Tolisso iyo Kimmich iyo Gnabry iyo Muller iyo Sané iyo afar xidiga weerar lagu dar Lewandowski ayay ku ciyaarayeen waliba xitaa cajiib ayaan bal leeyahay saddex labo afar halba ahayn weerarkoodu waa kuwa balaayay ka dhacday laakiin xalay tole meel baa la saaray Brian waa galab horyaalkiina waa aragnay malaha koox weyn hadii la ciyaaro Messi bay u noqon doonaan Messi isbedeli doonaan lama garanayo marka Nagelsmann kooxdiisu waxba ka qaldan baa leeyahay 90 ka bayagu barbarraga heleen xidiga kuman ayaa u dhaliyay waliba xitaa rekord taariikhi bay iyagu hayeen marka la eego Barcelona bay 3 gool iyo waxba iyagu ku dubteen ku darso nadii kubada cagta ee Dynamo Kiev bay 5 u dhiibeen 4 waxay u dhiibeen kooxda kubada cagta Benfica 5 bay u dhiibeen hadana Benfica ku darso nadii kubada cagta ee Dynamo Kiev bay 2 gool iyo gool kaga adkaadeen marka la Barcelona bay 3 u dhiibeen Salzburg waxay noqotay kooxda xiliyareedkan ka joojisay guli xiriirka ahaa ee koobkii UEFA Champions League Bayern Munich ay ka gaaraysay. Kulanka kale ee kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Inter Milan wuxuu ahaa mid aad u xiiso badan laguna raaxaystay sida kelmaddu macna u leedahay. Wiilashu way ciyaareen kubadda baa la siiyay ilaa iyo 30 daqiiqo iska ciyaaray baa la yiri. Waa ciyaareen badal baa la sameeyay Liverpool laba gool oo degdeg ah way dhalisay ciyaartuna waa badisay baa la yiri waana kasoo baxday ba. Macnaha waxa la yiri iska dheela waa dhisay u ciyaarayeen u wadeen wada birta ku dhufo kan kuwaad ba waxba kama soconayo Vermini iyo waliba Salah ba ka dhaliyay Van Dijk iyo waliba Jota ba kala caawiyay goolashaasi waa lagu kala tagay ba Van Dijk iyo waliba Robertson markaa lagu kala tagay waxa la yiri nuu kala wada wixii aad meelaha soo wadeen 3 daqiiqo ilaa 7 daqiiqo ba kaga filnaatay waa lagu kala tagay ba nadii kubadda cagta Liverpool habeenkii xalay tur wiilashoodu wacdarabay sameeyeen sida kelmaddu macna u leedahay waxa lagu leeyahay Liverpool marka Ibrahim Kanute wadato iyadoo ma guul dareystaba 15 kulan buu isagu ciyaaray ninkaasi waxa lagu leeyahay 12 waa guuleystay 3na barbaro wiligi Liverpool wiliis ugu soo biiray wax guul darra ma soo gaarin baa lagu leeyahay ilo taariikh buu isagu dhigay isla markaan laacibkii ugu yaraa taariikhda tarta European Cup quarter finalkii isaguna ka qayb galay Arnold buu isagu ah rekordkiisa Champions League burburinaya waliba xitaa Fabinho 10 kubood buu xalay tolo soo celiyay cajiib u ahaa Salah haddii aragteen Atlanta, Milan iyo waliba Leipzig iyo waliba Real Madrid iyo Porto iyo Atletico AC Milan iyo Inter inta waa kasoo markaa dhaliyo cajiib uu isagu ahaa kulamada aweega 8 baa lagu leeyahay xiriira banaanka markuu isagu ku ugu tago waa dhalinaya Vaminio isagu 17 gool oo Champions League wuxuu ka saramaray Niki Ronaldinho Ronaldinho ayuu ka saramaraya baa leeyahay habeenkii xalay Rio Ferdinand wuxuu amaanay rabitaanka iyo baahida xidigaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool wuxuu yiri kuwan waa cajiib wuxuu iyagoo dhibaatooday ee haddana guul muhiim ah gaarayaan wuxuu sidoo kale dhaliilay Manchester United sida markaa baahida Liverpool oo kale iyo waliba si uu awooday inay soo laabtaan in aysan kooxda kubadda cagta United lahayn ayuu ku tilmaamay sidoo kale wuxuu amaanay Virgil van Dijk iyo waliba xitaa Ibrahim Kanute xalay tole laakiin van Dijk
xaaladooda Van Dijk aad buu u dadaalay ajeeb buu isagu ahaa waxa uu yiri labaduba ajeeb ayay kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Liverpool Virgil Van Dijk wuxuu leeyahay kooxdan waa ajeeb marka leego unbelievable buu ku tilmaamayaa marka nadii kubadda cagta Liverpool waa daashay markii ugu dambeysay ee Inter iyo Liverpool ay wada ciyaaraan shaxda Inter waxaa goosh ugu jiray Julian Cesar waxa ciyaarayay Zinetti Stankovic Ibrahimovic Cruz iyo waliba xitaa Nicky marka Maicona Vieira Bordoso Cambiaso Lopez iyo Chivo Emma marka Liverpool Reina Habi iyo waliba Haibia lagu daray Nicky markaasi Gerrard Fernando Torres Oriello lagu daray Dakiut Pavel Javier Mascherano, Lucas Leiva, Carragher, iyo waliba Martin Skrtel. Brian waa magnaad Inter Milano, goorma ugu dambeysay. Markii ugu dambeysay labada wada ciyaareen bay ahayd. Salah wuxuu hiigsanayaa rekoor weyn, iyadoo intaasi uu isagu soo dhaliyay 8 kulan oo away ah, laakiin waxaa jira rekoor kale oo aad ay u kala fog yihiin isaga iyo waliba Cristiano. Wuxuu doonayaa rekoor Cristiano uu isagu dhaliyay sanadihii isagu ciyaari gar ahaan 12-14 intii u dhaxaysay ayuu rekordkaas sameeyay wali xitaa waxa weeriyahan kooxda kubadda cagta Manchester United wuxuu gool ka dhaliyay nadiga kubadda cagta Borussia Dortmund Galatasaray isagoo rekordkaas sii watay Juventus Copenhagen Bayer Schalke Galatasaray iyo wali xitaa rekord kale sanadkii xigay ayuu markaas wadana ka dhaliyay Liverpool Basel iyo Schalke ilaa uu laga gaaro 13kii bishii marka February 2013kii waxa uu isagu gool ka dhaliyay baa lagu leeyahay United rekordkaas wuxuu imaad 14kii bishii April nadiga kubadda cagta iyadoo Atletico uu la ciyaaray markaas uu ku fashilmay 2015kii 2012kii 2015kii rekordkaas waa waday baa leeyahay inta gool uu buu dhalinayay kulamada aweega Ronaldo baa sameeyay marka rekordka buu hiigsanaya Mohamed Salah oo shaqadag baa u taala kulamada aweega intaas waa dhalinayay kaliya ninka waqtiga cajiib waayo waa ku soo shaqeystay Madrid waa feenatay oo dhiiggiisa bay cabtay marka wax walba markaasi guula ninka waa gaarsiiyay isaguna abaalmarino badan buu ku helay jamiilisiga waa lagu qaaday wax badan buu ku guuleystay markaasi tobaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo Jurgen Klopp waxa uu qirtay in wiilashiisu ay mashaakil la kulmeen laakiin wuxuu yiri aad baan anigu wiilashada ugu faraxsanahay sidoo kale wuxuu isagu qabaa in nadiga kubadda cagta ee iyadu marka Liverpool qaybti hore mashaakil la dhibaatootay waxa uu sheegay kooxdan inay cajiib ahaayeen marka la eego xidigaha cajiibka Evan Perisic iyo waliba xitaa kuwa kale ee ciyaaray wuxuu yiri fursad heleen iyagu wuxuu yiri ma aysan awoodin inay dhameystiraan laakiin wuxuu yiri cajiib ahaayeen Eden Zeko iyo waliba xitaa ragii kale buu isagu amaane Firmino wuxuu sidoo kale sheegay in juhdi adag uu bixiyay si la mid ah Henderson iyo ragii kale isbedeladii ayuu sidoo kale soo qaatay Keita Firmino Henderson ma beddel lagu soo geliyay markaas 180 darajo ciyaartii iyagu way bedeleen wuxuu yiri nasiib darro kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxa dhaawac ka soo gaaray Diego Jota kaasoo uu isagu ku tilmaamay dhanka aan qowga inay tahay wuxuu yiri xaalkiisu ma qurux badnaa ee isla markaana waan arki doonaa oo Paris ba lagu sameyn doonaa buu leeyahay laakiin wuxuu sheegay nocuma mashaakil nolo dhibaatoonayo xaalkiisa ma cadaynin xaalkiisu aad u dareeyayn kale laakiin wuxuu yiri waa dhaawacmay waan arki doonaa geesta kale nadiga kubadda cagta ee Inter Milan macallinkeeda Inzaghi waxa uu isagu leeyahay wuxuu yiri wiilashayda aniga ku faanaya laakiin waxaan rajaynayaa maalin walba inaan noo keenina Liverpool wuxuu yiri kuwa noo keeniniga wax kale noo keeninay kuwa aan noo keenin waxaan rajaynayaa wiili maalin walba Liverpool inaan la kulmin macnaha dib danba ay u keenno kuwan anaa ciyaaraya anaa haddana layga badinaya macdaalad baa buu leeyay wuxuu yiri waan ku faanaya wiilashaydu waa daarin buu ciyaar cajiib ayuu soo bandhigeen horta waa ciyaareen Brownie haddii Brownie wax uu tarayo waa ciyaareen laakiin markii dambe la boobsiiyey waxay taraysaa wuxuu yiri aad baan anagu markaas ugu faraxsanahay wuxuu yiri hubaal waxaanu mudnayn inta in ka badan buu yiri laakiin marka la eego khibradda way iman doontaa mustaqbalka buu leeyahay Liverpool waa kooxda ugu fiican ama waxay ka mid tahay kuwa ugu fiican buu yiri Europe sidaas daraaddeed wuxuu yiri anagu intaa ka badan baanu mudnayn laakiin waan dadaali doonaa sidaas buu isagu ku sheegay Virgil van Dijk wuxuu isagu sheegay in wax kasta ay isku dayeen wuxuu yiri dhibaatadana diyaar baan u ahayn anagana dhibaatoono xalay laakiin Van Dijk beriyahanba galabgalab buu ahaa difaacu laakiin xalay waa dadaalay xalay tooliyo kubado badan buu badbaaday canugu marka adagu derbi buu ahaa sida kelmaddu macno u leedahay waxa uu sheegay garoonka inuu aad u adkaa isla markaana wuxuu yiri mar walba waan dareemaynaa buu yiri jamaahiirtooda garoonka gudihiisa inay ku ciyaarayeen cajiib ayagu ahaayeen laakiin haddana annagu waxaan isku daynay in wax walba aan soo bandhigno Firmino uu helay buu yiri masaaxooyin marka la eego isla markaana nadiga kubadda cagta Liverpool aakhirkii way guuleystay buu leeyahay waxa la soo saaray xidigaha toddobaadka u sharaxan koobkii UEFA Champions League ugu fiicano waxa la soo saaray Play of the Week
يا لسين دونا امبابي او سو كدر دوريا مدريد برناردو او عدرا ديگي كامارا او زوليس باغا ايو ولي با فيرجيل فان دايك سو يدي مدين فان دايك بلايبو هادا وحكم النغون ايا حديقها مشارحين تا اسلامار كان اللي هاي حديقها وقوفي عنان دونا متكابا السياسة مركوا اللي هاي افرتا حديق من كامارا الى ايو فيرجيل برناردو ايو ولي با كيليان امبابي هادا با ليفربول يوحي لغي رحالتولي انتا وانكو جوجين دونا حالتو ليفربول وحي بدبادي سي كوحدو كباد عاكتا من سيتي ما اوكتا هاي ديارة ديگار كهاي دي كوحدو كباد عاكتا مانشن سيتي اشالتولي ان ايغو ايكو دغين كوحدو كباد عاكتا اي ليفربول مقالة ديدا ليفربول بيكا ديكتا صوبتا او ديگو يسوح على شاقي ان دبايلو اي عميلادا او حميد مقالة دا مانشستري او مركا او ديگو وينو ودنك يوكا غيبا كميدا عميلادا باحن حتا دبايلو باكسو عانيا اسلا ماركان حالكو مقروح بنو وحالي ري ستوم رودلي دبايلو اللي رهضو ايا مركاسي كبلو دي اكسونو حتا من سيتي ايا بياني سوسار تحاليتو لي وعاي شاكتي ديارة دي يدو نبادا اني كدكتي مقالة دا مركاسي ليفربول وحانو كرني من لسبو بير هدين ليفربول بادين ليفربول محاني كيا لباليري halka wadigu xitaa waxa laga baayay muqaalo argagax laha oo muujinaya inay ku dhibtootay garoonka inay degto mar walba isku daydo inay soo degto waxa la tilmaamaya in aad ay u dhibtoonayso xitaa iyadoo aad moodo in dhinaca kale ay u liicayso marba dhinaca ay u liicayso macnaha dabaylaha ay aad ugu xoog badnaa hadii uu isku dayi lahaa garsoore ma aragtay hadii bayloodku xoog isugu dayi lahaa waxay noqon kari lahayd mid markaasi mushaakil la kulanto isla markaana xaalku aan qurux badnaa bal aalibaata kale geli lahayd hadda waxa la leeyahay muqaaladu waxay muujinayaan xaalad halis inay gashay hadda reer liverpool iyagu afkooda maxaad ku ogeyd kuwa meel fadhinaya maaha kulaha waxay yiraahdeen waa wax qurux badan inaad soo dhaweysaan manchester city caasimada aad kubadda cagta ku soo dhawaada shalaytoor markay ka degeen waxa la yiri haye ku soo dhawaada caasimadii kubadda cagta timaadeena kuwa hadani waa iyaguna ma aamusayeen beeb guardiola wiilashoodu oo aad u caraysan ba ka soo jawaabay wuxuu yiri uma baranin baa la yiri adigu qaabka loo soo dhaweeyo kooxaha champions league real ku soo guuleystay ma taqaanaan akhlaaq xumada inay isaga hadashaan yaab malaha marka hadad garanaysaan oo aad taqaanaan qaabka loo soo dhaweeyo kooxaha champions league real ka premier league hada masas ma u hadli lahayn baa la yiri marka mucaaradku isu jawaabayaano marka kuwa kale liverpool waxay leeyihiin hada idinku city ba team baa la yiri laakiin dareenkiina waan fahmi karaynaa halkan waxaad u timaadeen sas ba markaasi uga hadleen laakiin wixii shalayto halka uga degay waxa la tilmaamayay inay wax argagax loo muqaalo kale ayaa laga baahay oo muujinaya diyaaraddu inay aad u dhibaatootay marka aviationka iyagu ay baahiyeen muqaaladaasi marka xalato le nadiyo kubadda cagta ee liverpool oo guuleystay laakiin wuxuu ku madaysanayaan adiga manchester city baabu waxa la weeyay kubadda cagta oo soo afmeermi karaan dhawaan dad uu feerku isagu ku qaada iyo mid uu riixa iyo mid uu dhib kale u geysta bay ahayd waliba xitaa ciyaartii xisaabadnayd ee porto iyo lisbon hadda waxa la tilmaamayaa ninkan in la ganaaxi karayo isaga iyo waliba sideed markaasi ka mid ciyaartooy waliba xitaa maamulka labada dhinac hadda waxa la leeyahay dhacdadaasi waa loo ganaaxi doonaa shabakada lilmil oo xiganaysa apol waxa leedahay ninkan waxaa loo haystaa isagu hugo vina ninka marka madax ciyaaraha kooxda kubadda cagta sport lisbon isagu inuu ku xadgudbay taasoo keeni karaysa laba sano ganaaxa garka in loo geliyo waliba reer portugal waxay doonayaan ciqaab adag iyagu inay keenaano faransiiska wuxuu iska noqdeen garoon baa la iska soo geliya ciyaar socota baa la joojinaya waxaasoo dhan faransiiska way ka jiraan ma garoomadii shabaqa lagu xeli jiray waa loo celinaya baa la yiri kuwa marka ilan taageeraha shakal lagu celin kara ma jiraane marka haddii loo celiyana waa soo buursanayaan waa soo burburinayaan taa oo keeni karaysa marka halis kale ama kaaritha ama masiibo kale inay ka dhalato hadda waxaa laba sano ganaaxa baa garka loo gelinayaa xaalkiisuna ma qurux badnaa Kylian Mbappe waxa uu isagu ogol yahay baa la yiri inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Liverpool bedelkeeda kooxda kubadda cagta Real Madrid weeraryahanka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa leeyahay isagu oo bedeli karaya qorshihiisa ku aadan inuu aado kooxda kubadda cagta Real Madrid tani waxay ka dambeysay baa la yiri Madrid markii ay ku fashilantay suuqii ugu dambeeyay wiilkeena ay qaadato iyo waliba xitaa kii ka horeeyay kii xilaleedka iyo kii kala barkaba way ku fashilmeeno hadda waxa la leeyahay maskaxdiisu waa bedeli karaya kadib markuu arko Jurgen Klopp isaguna qancin karayo isla markaana saxiix culus isagu sameyn karayo waan arki doonaa ninkii Antonio Conte ana hore idin ku sheegay ninkan waxa idin iri xilareedka ma gaarayo macnaha waa idin waa dhimanaya kama wade kooxdu waa ka tagaya macnaha horeba idin ku sheegay waxaan iri ninkan hadda waa bilaabay isagu daandaansiga marka uu isagu daandaansi sameynayo wuxuu doonayaa in wixiis uu xalaalaysto isla markaana xilka laga tuuro idaa ii doon Tottenham walaalo waan ku tuugaynaa bas hala hadda aanaysan naga baabin iska bax
iska baxalay tolodan waa soo fariistay wuxuu yiri heshiisyadii Tottenham January la ii keenay ma ahayn kuwa fashilmay buu yiri bal ma ahayn xitaa kuwa ku fashilmay kooxda kubadda cagta Tottenham inay wanaajiyaan bal waxay ka dhigeen buu yiri kuwa ka sii liita halkii ay joogeen adigu wax ka dheh halkii shalay aan joognay kuwa ka sii liita ayaa markaasi ay u muuqanayaan buu yiri wuxuu yiri fursad waxay haystaa kooxda Tottenham inay usoo baxdo kaalmo afarta boqolkiiba hal ogsoonu kooxa badan isagoo markaa kulamo badan u arsiin wuxuu leeyahay boqolkiiba hal ayaan haysanaa inaan usoo baxno boqolkiiba hal saas buu ku tilmaamaya wuxuu leeyahay Antonio Conte war inaynu wanaajiyaan iska dhaafe halkii shalay aan joognay meel kaxun baan taaganahay saas buu leeyahay nadii kubadda cagta United xiriirka FA waa iyagu markaa eedeeyeen waliba xitaa laacibintoodu waxaa la yiri suluugoodu waxuu yahay hab dhaqan fiican ma qabaan dariiqada markaasi ciyaartaasi ay markaa ula dhaqmeen Luis Donke iyo waliba xitaa Alanga wixii dhex maray waxaa la yiri wax wanaagsan ma ahayn wixii United markaa waa in discipline la soo baraa discipline markaa kuwan waxaa la yiri dhibo in loo diro dhanka markaa discipline ku saabsan baa leeyahay nadii kubadda cagta Blues Chelsea waxaa la yiri abaalmarino lacaga waaliye ma bixin doonto baa leeyahay kadib markii 7 milyan la tilmaamayo iyagu inay gacanta ku soo dhigeen samarkana abaalmarino kale ayay helayaan laacibinta markaa xoogaa abaalmarino baa la siin doonaayo lacaga badan lama siin doono maxaa yeelay lacagtii hore laacibinta beelaha ashay misaan siinaya waa la heshiin waa lacag badan bay dalbadeen kuwo badan oo iimaan laawayaal baa ku jira iimaan laawayaal kuwa marka Roman Abramovich wuxuu yiri ilmihii idinku ku iimaan laawayaashii hore ingiriiska intaan imaanin wali joogo yiri meesha muddo dheer baa ingiriiska maqanaya marka iimaan laawayaashii le meesha joogo yiri maya meesha macquul maaha marka lalama markaasi wada hadli doona baa leeyahay lacag yar waa lagu tuuturi doonaa shaqaysta baa la dhihi doonaa Arsenal waxay dejinaysaa heshiiska Rafael Leao warkii ugu dambe waxay tilmaamayaan wariyanka isagu inuu noqon karayo Thierry Henry-ga cusub ninka waxaa leeyahay Thierry Henry-ga cusub ayuu noqon karayaa caawa ya reer khamiis ahlan bil khamiis marka reer khamiiso kusoo dhawaada albaabo furan soo dhawaada soo maynaystii Barcelona soo dhawaada markii ugu horeysay muddo dheer oo dheer kadib waxay iyagu imanayaan reer khamiista way ciyaarayaan koobkii markaasi Europa League reer khamiista waa uu ciyaari doonaa Napoli iyo Barcelona ciyaarta Champions League waxba ma dhaanto macnaha midabka u kala bedelan koobka muyaane ciyaartu way adag tahay ciyaar fudud ma hayno ilmi yar yaraa marka Spain joogay kala maaha aad bay u adag yihiin kuwa waliba xitaa Victor Osimhen iyo Ibrahim kale waa tababartii ima tababarin baa shalay isku hayay Barcelona farxayaan arkay ilaahay ya mahad iskale kaas balaayada ilaahay noo makan iyagoo dhahay war isku tashta ninka ko joogsanaya maaha nadii kubadda cagta ee Barcelona waxa leeyahay 9 oo la rubuc ciyaartu soo gali doontaa si la mid ah Borussia Dortmund iyo Rangers waliba xitaa Braga iyo Sheriff kuwa hadda kasoo taqalustaan waa ceymanaysan kuwa kale oo adag malaha ma laydin ku adin doono Lazio iyo Porto idin dar idinka iyo Sociedad iyo balaayadaas oo kale aynaad wareega xiga ku aadin laakiin waa ceymanaysan tartiib waxa lulan kartaan laakiin kuwa sahlan ma kuwa hadda kasoo dhumataan oo haddana Dortmund ay kasii dhumataan waa ceymanaysan Adlaanta iyo balaayo meel aan joogo ma sahla marka gudaha barnaamijka maxaa soo boonagaytay dadka gudaha barnaamijka madama salaam.